مناسبة سقراط الله سواك اسمه يحيل كل كلا ورقي يعني سدوها عصبة وسارة حنا ندى حولها يكلوميس كقبل كساحل يسدوي هرايا وحاي كدا حول كروكتا كتبتا آخر سكيا غرال كي مقالة بربرا مناسبة دنا يا وحاك سواقيب قال مامل كد قبل كساحل مرت شرف كلاير دال يرا أقوياء عند خاطير وقرينا وحال كاسي هذا الكيس كدا بقاتي مرت شرف تي مناسبة دنا كسواقيب كشيء قيني حرمر بدنا وكدا عايق سكتر كقيبتا كلوميس كا أما هالنقطات دي اسمها لغوسو كرديو، أما هالنقطات فرصة ما دي كده سعوتي، ديوان قلنتا دومها ديوان قلنتا كلوميستا دا، فلنتا شقدا، سكتر ككلوميستا، رنتي واحد آدي آدوا مرخات كعيا، إن مددي أول الشقين إنه وسق روح بعدين دول الشقي يهرم. تكده، أيوة نجسعي، عبد كريم ما أمانه، أو كجمد ضير يدتك، سيدا يدتك يسقى أمانة عن قف كمر كتكو. أنا ما أمانه لكن هو حقير يا أو أنا لا هي اللي هرتجي يعني مر كان ذيك الكور شجع بين ده آخر أمر كله تقو والله ويديني عبد الكريم وروها يسدوا دعاء حول كرة أقول له هاي ما أنت واحد شغلة عاد كي كتبتي يا دوري جيني سماها شغلة كي كتبتي مثل قرن كوكب إن شاء الله شغلة قرن كو استبا لسكوب بدرة ما أنت وحيلك هذا ورجتي وبتاع ديال العديين أنت حيلك قبل دونتو إن شاء الله وزارتك سي قبل دونتو وعن كورة تين ترانشكت وصل رئيس إن شاء الله بالله الكريم قادو صاحبك عبد القادر روح الله يسود دو وحلو ديبي وسارد بلارن والله بس سكتر ووين ويلي دقالة أك كوبن لبلا سكتر وحنا دي يكلون كيا وحلا قارة با حلو رجتي ما أنت لغور رجتي يو يدوك متى لغور ديبي يا واحد دبر كويهين أما كوسن تيهين هل كهاد دكتور لو هو يمد دوره لقاله حسابته مد دوره؟ وحنا الحسوس ناتايان كوكو بورنا يعني هو إن إنا تهاي مسؤول خيرات كي ودك جعانت كو هيا كلون كي ودك جعانت كو هيا كلون كي نروح بهاي هي إن إنا نروح بدن كبدلنا قاب أنا جو ساي سنة ينوي مادن نتو خلاف وين بقى كتري وسارة ما لتها يمادن سواء بدن درادو حلوه runtii way iska dhib badan yihiin wanaaf xoolaa oo caawa lagu leeyahay war doontan ixid oo markabkan ixid oo markabka Suuudiga markabka kale ka soo horeeyay ixid waa nin suu ku loolamaya waan yar dhib badanna laakiin waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa labada mas'uul oo aan ku xasan doonaa anaga dadana qolada dhaaf xoolaha nahay arrinka cajaabka ay sameeyay waxa kamid ahaa in emersku uu kaaya keenay baraa ee u samraay halka uu sareysay ay ka gaaraan gudahaana waan hambalyeynayaa dhalinyarta muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka saaxil wasaaradaha loo soo magacaabay laakiin waxaan leeyahay reer saaxil laba inuu kala deyno inaynu raahno dad baa dibadda lanaga keenayaa oo mas-uuliyiintii reer saaxil gobolka waa laga gurayaa iyo in marka mas-uul reer saaxil la soo magacaabo ugu yaraan aynaan kala soo qayb gelin xafladda xanuurejinta ama aynaan simi maxamed faarax inay dhaqaajiyeen shaqadii dowladda maadaama ay tahay lafdhabarta somaliland iyo dhaqaalaheennuba koogu ka yahay xoolo runtii waxaan ugu hambalyeynaynaa intaa ay joogeen oo doktorkuna uu sii joogo waliba dowlad in ay shaqadu sii labalaamato oo la soo dhaweeyo ninka la yidhaahdo cabdiqaadir axmed ciga geesta kale isnaalkaasi waxaa ka hadlay sidii hore wasaaradda xanaanada xoolaha isagoo faafayay balaadhe ka bixiyay muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay wakiisi iyo daba joogtiisi ayay noo cawseen shaqadii wax badan la fuliyo waxyaalaha badan la fuliyay inta meesha aan joognayna horta qaybta aanu ku soo kordhinay waxay ahayd xoolo dhoofinta iyo xafiiska dhoofka xoolaha ee dekedda lagu soo kordhiyay xoolo dhoofinta anigu san aaminsanahay iyo sidii aan warka uga hayo iyo sidii taariikhdan uga hayno iyo qof walba uu garanayo xoolo fara badan baa la dhoofini jiray muddo fara badan intii aan la wareegay xilka xoolaha Sacuudiga uu xilnaa intaa meesha uu xilnaayo intii la bilaabay ilaa iyo hadda ee furan tahay weli ay socoto xoolahaasi marna laynuguma soo celin hal neefna ha noqoto hal markab ha noqoto hal doonna ha noqoto in ka badan 3 milyan neef in ka badan labada sano intii la joogay ayaa la dhoofiyay waxbarna lagu meesoon qon taasina
waxa sababay shaqada ay si fiican u qabteen dhaqaatiirta iyo qof walba maamulkiisii lagu eekeynayo oo lagu daba jiray ta kale meesha jirtay 2003 sano wax ka badan boo dawladdeenu jirtay horta xafiis maamul oo wasaaradda xanaanada xoolaha mu jira xafiis maamul ee lagu maamulo gobolka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka kalumeysiga ma jirin ilaa intay jirtay dawladdeena Soomaaliland inta labada sano aan joogay waxa ku soo kordhiyay gobolka xafiis oo dhameystiran oo qalabaynta ay harsatay oo aan ku wareejinayo isduwaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka kalumeysiga waxaa kaloo isna halkaas aad ka daba qaatay isduwaha cusub ee xilka la wareegay waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ka codsaday in Allaah uu baryaan inuu xilkaas u fududeeyo hadaan ku daro Cabdikariin Cisaac waaye aniga markasta waxaad moodaa inuu boos uun sii jeexayay oo markii hore macalinkaygii buu ahaa oo wuxuu ahaa rag macalimiintii ugu horreeyay markii aan ku biiray jaamacadda xanaanada xoolaha ee Sheikh raggii anoo aan xalaali wax fikira ka haysan xoolahan waxa loo qabanaya oo waxyaabo badan maskaxda isweydiisina soo isleh talo markaad kuliyadda ku biirtid talo mar luqadda ay xoolo ku hadlaan baa lagu barayaa oo luqad gaar ay leeyihiin talo sidee baa la odhanaya waxyaabahaas una isweydiinayaan ninkii ii jeexay buu ahaa ee waxa weeyaan aqoontaas bilowgeedaan ka qaatay maantana booskan isagaa iga horreeyey oo isagaa talay iyo waxa weeyaan iyo khibradba igu filan marka waxaan rajaynayaa wixii dambana inaanan iska sii dayn doonin ee aan markasta la tashan doono aan ku haysan doono gacantayda midig waxaan ku soo koobayaa inaan ku mahadnaqo dhammaantiin gabagabadii halkaas waxaa ka hadlay Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey xilkina uu kala wareejiyay labada isduwe Cabdiqaadir adiguna waxaad u soo wataa way ku suntim doontaado maalin maalmaha ka midood halkaas soo istaagto ayaad adiguna ay ku qormi doontaa sheegi doontaa waxaas ay qabsoomay marka runtii anigu hadal badan uma kicin hablaha dhakhaatiirtaana aad iyo aad baan u salaamayaa muhiimadda ugu weyn in halkan u joogna waxa weeye waa sagootinta Dr. Cabdikariin iyo soo dhaweynta Dr. Cabdiqaadir iyo xilkeenu kala wareejino iyo shaqada sidaa lagu hawlgalo Cabdiqaadir sidaa la sheegay shaqada kuma cusba gobolkana kuma cusba marka waxaan leenahay dee shaqaad garanaysan baa lagu keenay maamulkan iyo xafiiska baad ku cusub tahay qaabkaad shaqaalahaaga iskugu wado ayuunbaa wax ku ah qaabkaad uga shaqaysiisaana waa wax soo saarka dalku muu noqonayaa wasaaradda sida la sheegay waa wasaaradaha ugu turka weyn ee dalka kow laba shay oo waaweyn oo ayay noo haysaa xoolihii iyo kalluumeysiga xooluhu waa laf dhabarta dhaqaalaha dalkeena halkaad gaarsiisay iyo sidaad uga shaqaysiisaan baa wax inoo ah Xamse Axmed Ciid wararka telefishinka Horyaal Berbera.